degmada ugu horeysan aan nimid dadka degmo ma ahanay dhahan mise gobol laakiin degmo aniga ahaan degmo ii tahay in sha Allah ta'ala anday maamul ahaan in nidaamkeedana waa dhameystirmi doona alxamdulillah ilaaha ma hadda iska leh oo maanta na makaniyay na istaajiyay isku keenay anagoo caafimaad qabno oo aan wax dhibana gaarin mise gobol intaas kadib warka waa soo gaabinaa waxaan ku soo gaabinaa warkayga mise gobol waa iimaanay ciidamada dawladda xoogooda haday gorgor ahaa lahayd haday danab ahaa lahayd haday nabasugid ahaa lahayd haday boolis ahaa lahayeen way joogaan waxaan anaga deegaanka maanta aan ugu soo hormarnay dhalinyaradii deegaanka oo ka soo jeeday dhulkan maanta bilaawday howlgalkooda inaan naqaano geed kasto inaan naqaano luuq kasto meelaha barkadaha ay biyaha ka cabaan saas darteed aan uga soo hormarnay inaan geedihii la galno sidaan hadda kor hor u ballan qaadaba nin johala ah inuu geed dhexdiisa maalin kasta biyo bac loogu shubo oo noogula noolaado insha allahu tacaala ma dhici doonto dadka loo soo igmaday oo geedka la geli doono oo meeshay galaan ka daba geli doono aan rajaynayaa inuu ilaahay naga dhigo warkaygii meeshaasan kusoo koobaa dadkii deegaanka kuu soo haray oo guryahooda intay xirxireen amar shabaab qaateen isaga baxeen walaalow haddaad saas shabaab ugu cabsayso waa iska dhiban tahay waa dareemi karaa isaga bax beledkaaga kusoo laaban aad meelo kale ay shabaab joogaan aad maya ma tahay xoolahaaga iyo maalkaaga imaaw ilaasho xoolahaaga iyo maalkaaga u imaaw ilaasho kuwa ay shabaab amarka siiyaan oo amarka ka qaataan ayagana waxaan u sheegaa war nin ku jiro juq oo maanta asaga xaalka uu ku sugan yahay ilaahay maanay qof kale aysan garanayn walaalkaygiiyo iyo walaashaydiiyo ha ka cabsane soo bax shabaab sida keliya looga ciil goosan karo waxaa waaye qori hadaf kale qofka ka keento waa qof kale shabaab sida keliya aan ugu arsan karno waa inaan qorigaas wada qaadanaa hadda qoriga markii la wada qaatana biri ilaahay hadduu oo dhulka sida hadda nicmada na siiyey nicmada ilaahay na siiyey biri ilaahay noogu fududee haddana waxaa jaanis haysataa inaad qorigaaga intaad iska dhigto aad shaqadaada ku laabato haddii aad rabtana aad ku biirto ciidamada saddexdooda midka aad rabto oo maamul iyo nidaam iyo dowladdu ay soo dirsataa joogto laakiin gorgortan qofka ka galaayow xorriyadda iyo shabaab in maanta dalkan laga sifeeyo qofka gorgortan ka galaayow boog kugu taalay naqon doontaa insha allahu tacaala dad badana is og oo mishinkan inuu ilaahay maanta shabaab saan oo dowladdeena madaxweyne xasan sheekh oo ku mahadsan yahay markii hore oo u bilaabay howlgalkan oo go'aan ku gaaray in dalka shabaab dalka in lagu xoreeyo markuu go'aan ku gaaray kadib waxaa jiraan dad badan oo kalluumaysata ah oo rabaan leebis nimankan qowloysatada ah oo dadka dhiigmiiratada ah miirtay xoolahooda rabaan inay ku macaashaan sare ku dhistaan beledkiina u joogaan war waxaan idin sheegaynaa tii hore aada ka badbaadi doonine nimankan waa dhammaadeen filinkooda kahar haddaa ka harweyso waa lays ogyahay waa lays yaqaanaa waa laysla dhashay waa laysla joogaa ninka gadaal uga dheganow ninka danta goonida lahoo ku xayiraayo shabaab aniga la dagaalami maayo haddii uusan ila hadlaynin madaxweynaha haddii uusan ila hadlaynin taliyaha xoogga haddii uusan ila hadlaynin taliyaha kale aniga dagaalkan qaadi maayo aniga saan yeeli maayo war xorriyadaada waay war waxaa waaye naftaada waay naftaada ma adiga gorgorta laga galaa shabaab qafuu dhaafaya ma leh saa ogtihiin inta dhib uu ka geystay magaalooyinka isaga sheekeen ma leh walaalow iyo walaalay maanta jaanisaa haysana aan ka faa'iidaysanno geed alla geedkee galaan aan ka dabagalno aan qoorta ka goono cafis kale iyo waa isa soo dhiibo kale iyo filinkaas o dhan waa dhammaad waxa jaanis ma haysataa qoriga meeshaa joogta isaga tuur orod xamar tag waa ka tirsanaa dheh xataa inaan ku dhaafi doono aniga hataa mu maleeyahay saddan kadib hadda aan kula soo galay deegaanka kugula soo galay maya ma tahay waxaa ka soo haray intaas kadib dadka oo qoryaha haystaan ama ay u duugnaayeen saddan kadib qofkii qori intuu guri u yaallo hadda waa shabaab kale qorigaaga la soo bax gees nagala gal cadowgan aan dileen ma sameey weys walaalow shabaab juqda la gal waxa kusoo tara ayka soo kaalmee wabilaahi tawfiiq halkaasaan ku ekeeha aniga dhulkii oo barakaysnaay masaajidkeena weynaay sheekeena weynaay sheekh ibraahim yare aan joognaa maanta maalin iga farxad badan ma jirto khaasatan aniga khaasatan dhammaan dhallinyarada oo garbahayga iyo ragga ay halganka iskula wada jirnay oo ay ka wada go'need oo naftooda iyo maalkooda intay soo qaadeen intay imaadeen ayagana waa ugu mahadcelinaa.